Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. En walaala qaaliga wa salaamantiin saudantiin iyo meel walba aad joogtiin. En caawa maxaa idin ku tala galay en ina idin sharxo waxa idin ku tala galay. Horta dad walbo si ay wax u jirtaan ani waxaan jecelaysta caawa ina idin la wadaago en jalbaabka qaabka loo jaro sida saxda ah oo jalbaabka loo jaro en waxaan ku kala tusaya en sida laba jalbaab aan jaraya kan qaldan ama kan saxan labadaba ina kala fahamtida la rabaa keeba sax ah keeba qaadaleed adiga en waxaan kala rabaa du ila yiraado ina si fiican ila socotid insha Allah marka en jalbaabkan aad u jeedid waa laba iyo rubi kiisa kalena waa laba iyo rubi labadaba inaan jaraa rabaa aan ku tuso qaabka hadda u jaraayo iyo qaabka dadka ee u jaraan in badan marka differenceigu u dhaxay inaa la ogaatid rabaa insha Allah marka en hadda waa la laabaya waa soo diyaarinaya markaan soo diyaariyo en hoostan laba iyo rubi waaye waxaan rabaa inaan saarto hoostan waxaan rabaa inaan saarto 5 inji sababta u saarnaa waxay tahay laba yaardi iyo bar kow saddex yaardi rubi dhiman labo ilaa saddex yaardi markaad jaraysid waxaa saaranaysaa 6 iyo bar dadka kale waxay isticmaalaan iska dhaaf haddii xataa tusaale aad rabtid hubi warkaan ku dhahayo ka daba tag saas u jar ka bacdi differenciga u dhexeeya jalbaabka ama quruxdu ku soo baxay oo ogaanaysaa marka kan noo soo hare 5 inji saaranaysaa 1 yaardi wixii saas ka eene 4 aad saaranaysaa saasay baash ku kala maatay ana waxaan jeclahay halka mar markaan dulmaraayo wixii kaloo kugu imaan doonan inaan kaaga faa'iideeyo okay marka xijaabkan hadda 5 inji saaranaya korna 5 inji saarnaya 5 inji markaan saarto waa soo laalaabaya 5 inji saaray intana waxaan saarayaa 5 inji 5 inji markaan calaamaysto labada 5 inji waa ujeedaa 5 inji marka waa isku laabaa lag intaan ka laabaya 5 inji kanna intaan ka laabaya 5 inji marka waa isku soo laabaya hadda marka easy si fudud oo waxaan kugu fahamsiinaya jalbaab aadan mar dambe u laabanaynin jalbaabkan caawa wacdara ka bixi doontaa saan waa u laaban kartaa oo hal mar waa u laaban kartaa saan haddaa rabno mar labaad waa soo laabi karnaa hadba saa adiga wax u jarid marka waxaa kuu qurux badan inaan mar labaad aan kuugu soo daro inaan soo laabo easy way wax barbaleemka imaahaya ma leh waxaa iska hubinaysaa bis mudacaan inay macnaha oo mudacaan aa iska hubinaysaa bis mudacaan aa iska hubinay kabacdi wax walba easy kuugu dhamaanayaan okay jalbaabkana mar walba waxaa iska hubisaa wixii hoos kuu galay aa iska hubinaysaa bis saan haddaa jalbaab iskuugu keentid jalbaabkii dhanbo waaba kuu jaran yahay saanaba kuugu jaran yahay easy waaye waa kana marka laba yaardi iyo rubi waa soo maaha dag laba yaardi iyo rubi hadii maqashad 4 waaye 4 le waa dhirka waxba maaha marka jeestadii aad soo qabsanaysaa xarigaana ka bilaabaysaa saana ugu soo bixinaysaa easy waaye hadda wax kala maraadinaysid easy jeestadaana ku calaamaysatay jeestada hadda ku calaamaysatay marka maxaa suubine jeestadaan leeba jareeba adiga wax kala ma suubinaysid jeestadaana jaree adoo wax kala suubinin jeestadaana jareebo jeestadaan hadaad jirtid kistaan horta dhinacas ii geeyay jeestadaan hadaad jirtid marka xijaabka hadaad anigii 5 inji calaamaysta maho hoos iyo kor 5 inji calaamaystay 5 inji marka qaybti gadaal waatana shuk waxba iswaalin qaybta gadaal waatana 5 inji waa ka haysataa marka qaybta gadaal waatana 5 inji waa ka haysataa easy waa fahamtaa malena okay marka kan saan waaye waxaa kaloo kuu sheegaa hadda kan hadda ma ku dhahay hadhooti la laaba sidiisan ku celinaa kan kale hadda jareena kan hadda 5 inji waa aragtay hadda si fiican waa ii qanacdaa malena kan meeshaan iga dhig waxaan soo qabsanaa kii kale asigana sidoo kale waa 2 yaardi rubi dhiman
laba yar diru dhiman waaye marka labada nooc laba nooc aan u kala jarrabaa labada nooc markaan u kala jaran waa arkaysaa dadka qaarkood waxay suubiyaan inaa ila fahamtid isku day xijaabkiiya saan la soo yeela waa la fidiyey waa la isku soo laabaa asoo waxba oo macnaha oo shan injin la kala dheereysanin oo sinana la yeelin aa la soo laabaa haddana mar labaad isku laabayaan mar labaad haddii la isku laabo si fiican ila socoya markay isku laabaan oo labalaabkee daati camal oo la laabo asoona shan inji iyo wax gudaha la gashanin aa waxaa la suubinayaa shanti inji intaa loogu darsanaa shanti inji shanti inji markii la isku darsado shanti inji yaa la saaraa intay kasoo calaameynayaan dad badan oo beledka joogaan kuu sheegayaa qaabkii wax u jaraan ilaan waa aragtay miiska xarqaanka leeb la iska saarana ruf waa la iska siinayaa marka saanaa loo jaraa saan aa loo jaraya hadda kan aa arkaysay kii haddaata arkaysan shan inji la saare kanna shanaa saare okay shan iyo shan hadaa saare differensiga u dhexeeya marka aan rabaa inaan ku tuso differensiga u dhexeeya aan rabaa inaan ku tuso saana leela waa lagu soo tirayaa kistan yaristo qalada laga bixinaa kistan yarista qalad markii laga bixiyo xijaabkii hadda waa jaran yahay oo wuxuu ku jaran yahay shanti inji ku jaran yahay samo okay shanti inji markuu ku jaran yahay marka ila fahan haddaati kiisa yeelay camalan u laaba kaasna waa laabi doona kan waa laabi doona ku tusaa shanti inji calaamaysanaa dhag intan waxaa calaamaysan doona shanti inji marka calaamaysto shanti inji marka calaamaysto sidii haddaatay kii aan yeel camalan iskugu laabi doonaa kaasoo jalbaabka hadda kuu jaran yahay easy waaye waa kuu jaran yamo shanti inji aan soo laabtay kanna waa kana shanti inji aa soo laabtay shan inji ii laaban shan inji hadday ii laaban tahay waabu kana isku keena jalbaabkan hadda dhinacan ka fiiri dhinacan ka soo fiiri intan ka fiiri wax difference hadda uu ku jir mala maaho okay saana u dhigtay dadka waxaa tustaa marka si fiican u tus inta qatifka ku jiro si fiican u tus qatifka ku jiro si fiican malo arkuya ya qatifka ku jiro waa kana marka jalbaabkii hadaatay waa la jaray waana kuu laalaab sida hadaata aan u laalaaba aan kuu laabi waa kana qatifkana ku jiro si fiican u fahamsii oo zoom soo dhe si fiican u fahamsii qaladka si fiican waa lagu jeedaa maho ya okay marka qaladkaana ku jiro qaladkaana soo baxay waa ujeedaa labada xijaabne shan inji calaameeyey kana shan inji calaameeyey sidii kaas ah u laabay marka differensiga hadda waxaa ku soo baxay qalad qaladkaana arkoosid waa xijaabku ku jiraa oo kamid yahay waa fahamtaa maleena okay markii saana iskugu sii laabo qaladka waa kusii tusaaya haddana soo yar xijaabkan qalad kale ku jirto ma marka dhibaatada meeshii jirtaa saan ee marka qaladkan xijaabkan waa ku jiraa mar walba dadka mis fiiriyaan laakiin xijaabadu waa iska wataan waa fahamteena maleena okay kan waa ka bogatay qaldaadkaasaa ku jiro qaldaadkaasaa dhootu waa kasimayaa hadda aniga si nadiifa igu laaban yahay si nadiif markuu ugu laaban yahay sidii kii camal aan yeelaa markii camal aan yeelo waa kasimayaa waxweyn ma aha
qaldaadkaasa ku jiro jalbaabka aa arkoosid jalbaabka la fududeysanayo xarqaanka la kor saaraa layska jaranaya qaldaadkaas uu leeyahay waa kaasaa qaladka saasuu u weyn yahay waa fahamtiina umaleynaa okay kan meel iga dhig kii hadaati aan kuu jaray aan soo qabanaa marka kii hadaati aan kuu jaray waa kala fidiyey markaan kala fidiyey hadda shantiish inji waa kana meeshiisaan ka laabayaa kanna waa laabaa markaan kuu soo laabo markaan kuu soo laabo waxaad ogaanaysaa number one waa ku tusaayaa fiiri si fiican u fiiri xijaabku muujida wax kala dheer aabe wax kala dheer aabe sidii hadaataan u laaba u laabe wax kala dheer ma ujeedaa maya xijaabkan marka sixitaankiisu waa kana intana ka fiiri ba hadaa isdhowsid shakii hoose wax ugu jiraan daa isdhowsid waa kana fiiri si nadiif waa loo arkaa soo maa okay marka waxaa suubinaynaa waa kuu soo laabaa marka hadane fiiri xijaabkan this one farsamo nadiifa daarita waa kana marka adoo kanna ujeedo kanna ujeedo waa ujeedaa maleynaa qaldaadkan banaanka yaalo soomaalidu waa iska wataan waxaa la rabaa waxaan markii oo cilmi ah u leedahay qaladka ka imaado iyo sida ku qurux badan yahay iyo sida loogu talgalay waa inaad kala fahamsan tahay okay labada xijaab fiiri kanna shan inji aan ku jaray kanna shan inji aan ku jaray differenciga qaladka u dhexeeya marka fiirida marka waxaad ogaataa wax rasmiga horta qofka kuu soo saaro hambalyo dheh marka waxaan idinka rajeyna hadduu ilaa yiraahdo saan inaa ii qanacdaan oo aada u kala fahamtaan jalbaab waa la jarjiray social mediana waa laiga horeeyey jalbaabna waa ku aragteen iyadoo la jaraayo haddana waa arkoosiin marka ka bogasho wacan insha allah assalaamu calaykum waraxmatullah